gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee dalka isutaga imaaraadka carabta jaylaani maxamed xaaji axmed oo qaybo ka mida warfidiyeennada kula hadlayay magaalada burco ayaa eedihii ugu cuslaa u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolkani togdheer maxamuud xasan salibaan doobo waxaana uu ka difaacay duqa degmada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad eedaha uu u jeediyey gudoomiye doobo isagoona sheegay inuu ka soo baxay mas-uuliyaddiisa duqa degmada burco waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi shirkayga jaraa'idi wuxuu daaran yahay runtii inaan kaga hadlo shir jaraa'id oo hore uu qabtay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadan ee gobolka togdheer master doob kaasuu ku dhaliilay ama uu ku maagay ba aan idhaahdo xukuumadda haatan talada haysa iyo maayarka magaalada burco run ahaantii marka hore qof kasta oo mas-uul ah xaq buu leeyahay in la dhaliilo lagu dhaliilo mas-uuliyaddiisa wixii ka qalloocan ama wixii ka qaldan ama wixii ka leexday waana qodob dastuuriya taasi laakiinse tiisu waxaan odhan karaa waxay ahayd si kale may ahayn dhaliil laakiinse waxay ahayd ama aan odhan karaa waxay ahayd mid maaga ujeeddaduu doono ha ka lahaado isagu taa waxaa ku darayaa soomaalidu waxay ku mahmaadaa dadkaa been sheegee taariikhdu been ma sheegto run ahaantii doob wuxuu ahaa ninkii xisbigaasuu ka tirsan yahay boqolaalka kuna qarashgareeyey 80-ka codna u keenay waxaan leeyahay oo aan ugu baaqaya hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadani inay dib u eegaan oo ay xilka iyo masabka uu ku haftay run ahaantii ay qiimayn ku sameeyaan xaqiiqatan waxaan ku kalsoonahay intii awooddiisa iyo intii karaankiisa iyo in kaloo uu ku darayba maayarka ama duqa magaalada burco uu qabtay waanu u taagan yahay waanu ku ammaanan yahay waxaan odhan karaa waa shaksi aan la gaban baahiyaadka kala duwan ee xilligan la joogo gobolka ka jira hadday tahay ka hadalkooda iyo hadday tahay wax ka qabadkoodaba waana runtii mid qurux badan in lagu bogaadiyo ayaan leh cabdullaahi jaamac warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada burco